waxaan leeyahay hadalkaas waa hadal dabaysha soo qaaday oo halduuf ah oo aan meeshiisi ahayn oo ku gabood falaya xiriirka caadiga ah oo aan mid qoto dheer baahayn oo dadka dariska ah ka dhaxaya wey waa mid ay caadaysatay in dhoweyd Puntland oo ma taliyayaal cusub baa yimi boqoradii cusub bayd ba isbandhigayso is iibinaysa wax loo dan leeyahay garan mayne aad arrimaha qaar diblomaasiyadda ka mamnuuca baa jira waxaa ka mamnuuca sida markabka la sheegayo markab hub ay sitabay qabatay Soomaaliland waa faan bay u tahay jiritaankeedii iyo inay badda ilaalinayso bay buruuf ka tahay caalamku dad wada caamaho la wada cammayn karo maaha caalamkao dhan waa noogu bogaadinaya qoraal baa lagu soo bogaadiyey Soomaaliland qabatinka iyo markabka intiisa ciidan baa dul saaran hoos baa looga sii daadegaya hubka ciddale baa la ogaanaya waxaan filayaa weliba malaha ninka hadlay xagga maritimeka badda waxba kama yaqaan waan filaya waa qorada xoolo raacatada ah baan filayaa inuu yahay arrintaasu cid iyadu tuug walba oo adduunka khatarihi isagii baa isxaday lama yidhaah adduunku xadaa oo duruu baabi'iya laakiin isagu isma xado xataa hadduu lacagi jeebka ugu jirto lixadi maayo waa miduu sharciyeystay Soomaaliland waxay ku faanaysaa ciidamadeeda badda iyo ciidamadeeda kale oo dhulka waxay ku ammaanan yihiin in ay ogaadeen markab tuugo loogu talagalay oo badeecadiina la sarreysiiyey miinadiina hoos la dhigay bay macdakadda iyo maamulkeedu ku ammaanan yahay tii bay ifka u soo saareen waa qisadii soo laba noqonaysa oo Lord Byron markabkii la oran jiray oo dekadda berbera sidaasi la eg daqiiq raashinkii ay bixin jireen oo ay siin loo inji ay fariqi jirtay oo gaarsiin jirtay dadka baa qaybna la soo raray qaybna lagu iibiyey badweynta kale waa la qabtay markabkii kabtankiina wuxuu ku dhintay berbera markabkiina wuxuu ku dhintay berbera oo ku aasan yahay labadiiba iska daa siidayn la sii daayo tanna halkaasay gaadhi ama kabtankiiyo markabkaba waa la waayey ama xaqiiqadii runta abay sheegi hadda may sheegine oo lagu ogaanayo waxay tahay cilmiyan hadday maritime wax ka garanayo ninka hadlayo hadalka loo dhiibtay sharci gooniya bay baddu leedahay sharci badeedkii baa laysla marayaa maalin iyo laba iyo bil midda ku dhammaan mayso markaasa xaqiiqadu iyadoo sideeda u maldahan u soo baxaysa dabadda waxa weeye tuhumad aanay qaadi karin oo u qalmin buu Soomaaliland dalada ka saaraya ka saaraysa Puntland matalan waana mucaamalo xumi keenaysa hadhowto inaan waxba laysaga tudhin mas-uulintooda iyo cidda meesha xukuntaba waxaan uga abiilgaraynay war ha laga fiirsado ciidanka waa la yaqaanaa cidda lagu sheego haddii qolada la sheego qolada ay hadda iyagu dilaysanayaan oo leeyihiin qoladaas xidhiidh la leeyihiin cidda lagu xantaa way sogtaa Soomaaliland maaha mal alla meelay xiriir ka leeyihiin kuwii aanu ka qabanay baa ku xabsiga ku go'ay kuwii aanu ka qabanay baa maraakiibta loo dhiibay kuwii Soomaaliland ka qabatay baa halkii ugu dareen loo celiyey oo loo gudbiyey layskuma kaayo xanto ceebta aad leedahay inaad qof kale saartaa waa ceeb labaad weeyaan marka waxaan leeyahay arrintaa baddana waxay noo kala baqaanti furi kara adduunka badaha wax ka yaqaan iyo sharcigooda baa inoo kala marag furaya ciddiilena sheegaya haddaba kuwaa soo baxay warqada qortay oo leh ay sodaan baani halkanaan wakiil ka nahay waxaa cid raacaysa ma jirto waa kambaniya international oo caalamiyan la yaqaan unbaa doodooda la qaadi karaa laakiin in xafiis yar ka furtay suuq madow warkiisa anugu kuma aanu duulayno.